waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 12kii bishii Oktoobar 2022 si rasmi ah noogu soo gabagaboobay kormeer muddo ku dhow 2 week aanu ku maraynay gobollada dalka oo dhan oo aanu ka soo bilownay gobolka Awdal, gobolka Mareedo Jeex ku xijinay, Saaxil, Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolkan maanta aanu joogno ee aanu ku soo gabagabeynay ee Sool degmada Laascaanood. Muddadaas oo aanu wadnay hawshii diiwaangelinta ururada siyaasadda qaybaheedii ugu dambeeyey ee lagu kala saarayay ururada siyaasadda si ay ugu gudbaan inay ka qayb galaan doorashada loo gelayo in la soo saaro 3 xisbi qaran ee dalkan noqon lahaa 10 sano ee soo socda. Cidii hagi lahayd siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka ee qarankan waxaan aad ugu mahadnaqayaa. Marka koowaad, Ilaahay oo noo suurageliyey inay si nabad ah iyo sidii aan ugu talagalay ay noogu soo gabagabowdo kormeerkan 2-7 socda. Mar labaadka waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay hawsha socodsiinteeda oo ay ugu horeyso xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo amniga iyo maalgelinta labadaba lahayd. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan ururada siyaasadda ee 14 ah oo muujiyey sida ay u doonayaan, ee ay ugu xamaasadaysan yihiin, ee ay diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabkii kala duwanaa, heer kasta oo uu lahaa ee gobollada dalka, oo iyaguna dhiirigelin iyo garab istaag iyo inay qayb ka ahaadaan shaqada aanu qabanayno intaba kaga hawlgalay kormeerka aanu ku jiray muddada 2 week ku dhow. Waxaan kale oo u mahadcelinayaa dhammaan xubnihii guddoomiyaashii gobollada, maayaradii degmooyinkii aanu tagnay, taliyayaashii ciidamada booliska, taliyayaashii ciidamada qaranka, taliyayaashii ciidamada kale ee asluubta iyo intii kale ee nala shaqaynaysay oo dhan, ee amniga nagala shaqaynaysay, ee nagala shaqaynaysay nidaaminta goobaha. Waxaan kale oo u mahadcelinayaa iyana xubnihii wafdiga oo kala duwanaa, komishankii, saraakiishii kale, xafiiska nagala socotay, qoladii amniga ee xarunta guddida naga soo raacday ee aanu ilaa maalintaa wada shaqaynaynay oo iyadoo ahayd shaqo adag oo habeen iyo maalin la soconay. Waxaan ugu dambayntii leeyahay, guddidu waxay idiin ballan qaadaysaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo saaro liiska kama dambaysta ah ee ururada siyaasadda ee ka qaybgeli doona doorashada loogu gudbayo xisbiyada qaranka. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.